hela walaalada qaranka ee golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed dhamaan helbaalad anti doortay tan goorin dhamaan tooda ay doortay waa u jeedaa waa idin mahadcelinayaa mahad billaah baa idin soo jeedinaya waxaan kale u mahadcelinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay ayada oo barnaamijku la dhameeyay dastuuriyan u banaan tahay inay tartamaan si maartay anaga loogu fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed ugu damqanahay oo duruufaha jiray tanaasulay si dannama a suubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahadcelinaya arrinkaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo reeri iyo wadinimo ku jirto waxaan kale u mahadcelinayaa musharaxii maaragtay asigana markaa tartankii maaragtay qofkii ilaahay u alafaayay nasiibkiis noqday asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay u hadlay si sharaf badanna waa u mahadcelinayaa insha allahu waxaan rajaynaynaa ilaahay kheer ha nooga dhigo isbeddelka bilaawaday isbeddelka bilaawaday kheer allaha nooga dhigo ummadda soomaaliyeed waa dhaban tahay caawa hadda warbaa inaa ilaadma rabo guddoomiyaha boorku waa gebagabeeyey dadkii baa soomanaayo waar aaday u dhabaataysan yihiin waxaan rajaynayaa in ilaahay tawfiiq la siiyo wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood ina heli doono ayaan rajaynayaa insha allahu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed